xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo mid ka mid ah kala fadhiyadoodii caadiga ahaa maanta ku yeeshay xarunta sida ku meel gaarka ah ay ugu shiraan golaha shacabka ee fila Hargeysa ayaa waxay ku meel mariyeen miisaaniyadda 2023 oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya soona maray guddiga maaliyadda labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya in miisaaniyadda akhriinta saddexaad la ansixiyo gudoonkana waxaan ka codsanayaa ayaa ku soo wareejinaynaa inay arrintan la wareegaan mudrayaashana sida nidaamku yahay dahadda talabiirin iyo tala soo jeedin waa soo dhaaftay labaatanka bil waxyaa dhiman waxaan u fadhinay subaxii saa la socotaan sagaalka imaanaynay habeenkii marna waxaan ugu gaaraystay shanta galabnimo marin tobanka habeennimo markaasna waxaa naga hadadaal waxaa la yidhi ina raakida la yakduba ahla su-aala waxaa dhahaa horseed hagaar kuma maqna waxaan runaa horseed idin ahayn saasaan ka badin weynay xubno badan baa idin haynaa aad iyo aad idinka u mahadsan waxaan codsanaynaa codsiga in naloo tixgasho akhrinta saddexaadna la sii daayo miisaaniyaddan oo heerar kala duwan ka martay fadhiyada labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda kii ugu dambeeyana ay dood adag ka yeesheen oo saacado badan qaadatay ugu dambeenna maanta ay meelmariyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda kulankan ayaa si wada jira garwadeen waxaa ugu ahaa guddoonka labada gole ee baarlamaanka oo ugu horeeya guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan maxamed nuur aadan madoobe iyo guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya runtii arrintan waxay aada sharaf ugu mudan tahay meelihii ugu muhiimsanaaba la dhihi karaa sida maaragtay ciidamadeeni qaar horey u jiray iyo qaar cusuba hadda maaragtay dowladda maaragtay tababar inta soo cusboonaday oo maaragtay runtii u baahnaa in maaragtay meesha xuquuqdooda ka muuqato iyo hay-adihii ugu muhiimsanaa sida caafimaadka iyo waxbarashada bulshada adeeggeedii sida miisaaniyadda runtii dhinacaas aada ugu mahadcelinaynaa markay dhabaana sharafta le waxaan rabnaa in maaragtay miisaaniyadda la ansixiyo oo maaragtay aan markii codka u qaadno maadaama doodaha laga dhammaatay xildhibaanadayna soo jeedintoodii runtii aada loo tixgeliyey sidaas maaragtay guddoomaha guddiga caddaynaya walaalku ku cadaa waxaa la dhihi karaa taladii daraadeed waa la soo jeediyeen runtii in maaragtay si fiican loogu baarandhigay la tixgeliyey marka waxaan isleeyahay maanta maaragtay inaan codka u qaadno 127 mudane oo isugu jira aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey miisaaniyaddan oo heerarkaasi soo martay ugu dambeyn wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya dr cilmi ayaa kaga mahadceliyey xildhibaanada labada gole ansixinta miisaaniyaddan oo qiimo weyn ugu fadhida bulshada soomaaliyeed iyo sidoo kale dhabihii loogu jiray dancafinta soomaaliya in muxuu ahaa markii aan hor keenay inaa runtii aad si wanaagsan oo golahani uu soo dhaweyna aan kala kulanay maanta waan ansixinaynana aad muxuu ahaay runtii si mas-uuliyadu ku dheehan tahay oo xilkasnimo leh oo runtii aada loo lafaguray aan muxuu ahaay wadajir ku ansixinay marka runtii waxay tahay taariikh cusub bay tahay waxayna runtii ka turjumaysaa bisaylka siyaasadeed in mar walba aanu sii gaarayno dalkeenu meesha uu muxuu ahaa cagaha dhigay inuu noqdo dowlad hanata muxuu ahaa horumarkeega hanata Cabdiqaadir Maxamed CBA TV Muqdisho